bismillaahi wa kafa assalaamu llahi calaykum khiyaar meel walba o aad joogtaan hotel the cale oo ay ku jireen garaadadii laasacaanood ka yimaaday oo dhulbahanti taag taag ayaa ka dhacay taagtaaggana waxa uu ka dambeeyey kadib markii xalay la isku dagaalay garaadada meesha ay ku jireen ay deganaayeen hotel s i l oo madaxweynaha soomaaliya iyo mahad salaad tiimkaasi iyo cabdikariin xuseen guuleed ay isku dagaaleen amnigooda loo yaabay ayaa la keenay sida aan warbixin lifekii kan ka horeeya aan idinkugu sheegnay hotel the caile oo amisom ay joogto hadaba garaadadii haddana waa laga daba yimaaday hotel the cale waa looga daba yimaaday oo the cyl haddaan jografia aan ka dhiibo the cayl waxaa ku dhagan oo ku yaala ma arkayse saldhig bolis ayaa ku dhagan waxba uma dhexeeyaan hotelkaasi waxayna ku wada yaalaan aeropoortka aadan cadda international irpord hotel de cyle marka saldhiggii ku dheganaa garaadada hotel de cayle ay ku jiraan soo maal saldhiggii ku dheganaa ciidama niso oo ga gafuurka duuban mahad salaad ay ka amar qaataan ayaa lagu soo daadiyey waxyar ka hor haddaayey ciidamada maxaa meesha loogu soo daadiyey waxaa loogu soo daadiyey in garaadadan ay shaqo ka qabtaan sheekada markay sidaasi noqotay amisom iyo waxaa isfara saaray marka ciidamadii mahad salaad uu soo diray ayaa goroda isgeliyey amisomta marka waxay la safatay garaadada garaadada ayay difaacday amisom nimankaanna waxay doonayaan garaadada in ay u dhacaan waa erboorka gudihiisii ah meeshaaan ka hadlaayo sheekada markaay sidaasi tahay garaadadii hadda waa la qaaday weli ma gaadin waaybaabuur baabuur waxaa lagu qaaday gawaadhidan ma arkayse macna madaxda ilaaladooda wata guddoomiyaha baarlamanka aadan madoobe iyo guddoonka aqalka sare sheeh cabdi xaashi ayaa ma arkeyse loo wadaa hadda ma gaarin weli hadda ayay socdaan meeshii waa laga saaray amisomtii marka markii garaadada meesha laga saaray ay aadeen guddoonka baarlamanka ama labada guddoomiya markay aadeen amisomtii iyo markaa niisadia s gacanta is saartay waxaana markii ugu dambeysay amisom ay muquunisay ciidamadii mahad salaad ee niisada sheeganayay ee soo galay eraboorka saldhigga soo galay ee rabay inay u dhacaan garaadada reer dhulbahante ama laascaanood ka yimaaday hadda ayaa iyaguna niisada laga saaray saldhigii ku dheganaa hotel da caylkii ay deganaayeen maanta la soo dejiye garaadada marka eroboortka sidoo kale waxaa ka jira dhibaato kale niman la yidhaahdo reer gado digil iyo mirifle iyo mareexaan iyo waay waxaad doontad ku sheeg ayaa iyaguna diyaaradahooda shalay iyo maantay iyo doraad shacab u socday gedo ku xaniban dood baa socotay xalay baan idiin sheegay lifeka haddaad la socoteen caruuro dumar dad shilcisan waayeel ilan dhul lama mari karo hadda waad ogtihiin diyaaradiiina wawaa la joojiyey saaka marka xalay waa la fasaxay baa layidhi shacabka macanihii hayi ha dhoofaano shacabkii ha la fasaxo maadaama la yidhi haddana ma dhoofaysaana la yidhi dadkii marka waxay damceen in ay eropoortka ku dhex mudaharaadaan reer gado ooay dhahaan annaga guryeheenaan rabnaa meeshaan nololnooma ahan saddex beri iyo saddex habeen inaan aroboort ku jirno iyagiina mudaharaadkii ciidamadii mahad salaad ayaa gafuurka ku dhuftay oowaa loo diiday yacnii ciidamadii niisada mahad salaad ayaa dadkii inay eeroboortka ku dhex mudaharaadaan u diiday geestaas kalena gedo waxaa layidhi mas-uuliyiinda mujadiid baa laydiin soo dejin ogolaada way diideen warqad bay soo saareen waxay dhehen hadday mas-uuliyiinda mujadiid noo imaanayso diyaaradba nooma soo degayso haddana markii dambe waxaa la yidhi mas-uuliyiin idinma imaanaaye shacabka keliya idin imaanaayo ogolaada diyaaradaha xalay way ogolaadeen diyaaradaha shacabka waan ogolnahay bay dheheen shacabkii waan ogolnahay maanta in la fasaxa la sugaayo somaan shacabka shacabkii waxaa diiday mahad salaadio haddana inay geda aadaan maxay u diidayaan anaga damujadiida haddaynan tegaynin shacabkaan lugoynaynaa shacabka ma hadaanan na ka tagaynin shacabka gedana isbaraaan udhiganana waa isbaaradii lafta gareen uu sheegi jiray shacabka isbaara loo dhigtay marka shacabkii guryahooda ma aadi kartaan baa la leeyahiy ilaaiyo anaga nala ogolaado inaan meesha qaraxyo geyno marka macnihii airbortkana dhibkaasa ka taagan shacabkiina waa la muquuniyey cisbitaalka xooga haddaan u noqono hadda duugis baa socota waxaa weeye kuwii digil iyo mirifle inta badan waa la duugay abgaal baa hadda wax duuganaya hadda saddex qofood oo dhaawacaah aya hadda dhintay iyaguna sun baa lagu dilay sidai la sheegaayo saddexda nin oo dhaawaca ah ciidamadii maanta la keenay waxaa weeye nin waa beesha abgaal nin waa beesha digil beesha jareer weyne ninna waa beesha direed saddexdaasi hadda ayay sun u geeriyoodeen suntana waxaa ku dhex wada meeshaasi haddaan tilmaano sida la sheegay nin al-shabaab ahaan jiray oo dhakhtar ah shabaabka macnahiii waa kasoo goostay yihi waxaan isku soo dhiibay dowladda oo mahad salaad qaraaba ay yihiin oo cayr ah ayaa la keenay cisbitaalka xoogga waxaa loo dhiibay qeybta bukaan socodka hadda <muchas> meeshai habargidir baa la wareegtay sida xaqiiqada ah iyo abgaal si kale haddaan u dhigo marka isagiyaa dadka dhamaystira ayaa layidhi xataa askarta dawooyinka caadiga a haddii eheladooda ay usoo gadaan waxaa weeya waa uu ka xadaa doctor mire ayaa la yidhahdaa sida la sheegay waa ceyr wuxuu ugu bedelayaa dawooyin sun ah ama dhacday xalayba askar ayaa oo dhaawacyaa dawoyin laga haday o waaa loogu bedelay daoyindhaday isagaa yeell marka dtor mire ayaana dhamaystiraaya geista kale waa nin al-shabaab ah adiga marka shabaabaan la dagaalamay baa leedahay dawadiina shabaaba usoo doonatay ninkan qaybtan oo dhan bukaan socodka isagaa loo dhiibay wiii dhaawacyadoo dhan ditor mire shabaabuu kasoo baxay wuxuu yii dawladan iskusoo dhiibay atomaatic waaa loo dhiibay qaybta askarta bukaan socodka ayaa loo dhiibay dcor miral raadih haddaan been sheegaa askartao dhan warsada waxaan sheegaya waxaan ka sameynay maaa shabaab uu ahaa hadduu issoo dhiibay qeybta dawaynta loo dhiibay bukaan socodka askarta isagaa dhamaystira ayaa layidi saraakiisha ku dhamaatay meesha wixii la qalay iowaad aragteen laakiin todoba sarkaal ayaa la qarinaya hadda todobadii sarkaal la qarinayay maanta la keenay iyagana ciidamada way isku qasmeen qoryihii baa lasku qabsaday ciidamadii baabuurka maratawif wif wif la siinay dhameeadka قرية الله يسكو قبصة دابدا وحاب الله يسكرنا معنى قرية الشباب يقرية إذا عيدة مضى الله معنى إذا مضى وبارك الدولة دا شباب ايوه كل حجراء الله عركي شاء الله يا صوب حدي هاد قرية الله يسكو يعني شباب قرية يسي اي الدولة دي قرية الله يسكو <applause> <applause> الله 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 ماشا سوحك النعيم toddoba sarkaala la keenay hadda toddobada sarkaal mid waxaa weeye digili mirifla weeye saraakiil sare waya oo masegaway lagu xasuuqay midna waxaa weeye ma arkayse beesha sida an rajaynayo shanaad jareerweyne shanna waxa weeye hawiye abgaalah u badan saraakiisha baabaaday intaan maydad iyo dhaawacyo ah habargidir way ku yartay adama ku jirto haddaan dhahna dembi igama imaanayo lakiin male laakiin waxaa baaba-ay waadigil merifle iyo abgaal iyo murusade iyo waxaweeye daarood iyo waxa weeye dir iyo beeshanaad jareer waxaasaa ku baaba-ay meesha marka toddoba sarkaal oo dheeriya oo la qarinayaa jirta oo ma arkaysa macnahi hadda la keenay iyaguna maantay saddex sarkaalna hadda ayaa la dilay manihi saddex askarina oo ma arkaysa sun baa lagu dilaya hadda haddaa la duugaaya qabriyada hadda waa lagu mashquulsay waaya walaalayaal garaadadii xaalkooda meeshaasuu noqday wa ila wa ila baarlamaanka jabuuti la kulma haddii kale meesha aad gashaan waa idinka soo dabagelaynaa garaadadii sidaasaa laleeyahay gala la kulma ma diidi kartaan mahad salaad iyo baarlamaanka jabuuti inaad la kulantaan iyagana waxay tagan yihiin hana la laayo intaan la kulmi lahayn baarlamaanka jabuuti iyo mahadsalaad ciyaarta meeshaasay maraysaa wixii kusoo kordhaa waan isla joognaa tani waxay ka dambaysay kadib markii garaadka nin ay qaraabe yihiin ama ilmo adeer yihiin hargeyso laga dejiyey oo la rabo garaadkan hadda loo dhaarsan yahay soo haray inta la khaarijiyo lagu beddelo si ma arkayse loo soo afjaro hawshaan walaalayaal garaadadan xaaladooda waa qatar dakaylah looga daba yimaaday haddii loo qaylo dhaamin karo meeshaas ha laga soo saaro haddii macnihi alafohooda rabtaan xalay oo dhan baa laysku dagaalaayo wallaahi warkayga beenaad u haysataan nin waalana a iigu tilmaantaan laakiin waxbaan idiin sheegaa xalay oo dhan dushoodaa las lagu dagaalamayoy xas cabdikariin xuseen guuleed ayaa wuxuu soo istaagay ammaanadan anaa qaaday waa in dakayl aan ge waxay ku ammaan geli waayeen hotel s y r xalay saaka dakaylaa la keenay idaacadaha makuu sheegayaan xasan wuxuuba soo istaagay haddii ay diidaan la kulanka baarlamaanka jabuuti iyo mahad salaad haha la dhameeyo maa xasan sheekhaa yiri ha la baabi'iyo ha loo geliyo nimankii haa gafuurka duubnaa ciyaarta meeshaasay mareysaa haddana dakayla looga daba tegay kuwii gafuurka duubnaa iyagoo meesha ugu geli raba oo layn raba amisom baa kuhoga ku hogatay amisom ayaa la wareegtay amisom kadib way macnihii erisay nimankan garaadadiina hadda guddoomiyaha baarlamanka u dhashay mayland sheekh aaden madoobe iyo cabdi xaashi ayaa loo qaaday meeshay ku maqan yihiin wixii kusoo kordhaa waan isu sheegi doonaa tawfiiqda allah noo waafajiyo saban aakhir weeye dembiyadeena allah dhaafo naarta allah naga koriyo liibaani adduun iyo aakhiraba firdowsa